بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي ما أذكره oo noo suurto galiyay maanta waqtiga aan joogno aan halkan soo imaano anagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ku hadalno inaan wada hadalno aan wada hadalno aan heshiino iyo ku dambaysaa. Marka labaad waxaa mahadskale madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keen lahaa, wanaagooda uga shaqeyn lahaa. Waxaan mahadcelinayaa walaalkii Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano. Waxaan mahadcelinayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan mahadcelinayaa wafdigayga la socda ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technical-ka ah iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaana runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suuroobin. Waxaan ku iri madaxweynuhu 20 sano iyo carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano, sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaan naalay. Caruurteena waxay ahayn caruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku hormarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam ku hormari karo. Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna. Laakiin caalamku waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa, wax kalena ma aha. Waa go'aanka madaxda ay qaadatay weeye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30 sano soo socda. Xaggee tegaynaa? 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqreen. Kan soo socda caruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal? Weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fariisto oo la heshiiyo go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada. Haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waan siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto, dadku waa aqoon badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeena hadda aanin waqti hadda joogaan idinka fikirini, aad ka fikirtaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelinaa, xaggee caruurta ilaa waa tegaynaa kulligiin ma wada joogeyne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah. Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena uga haysataan. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo waalitinimo ku dheehan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.